gabadh ayaa waxaay qaangaadhay iyadoo da'yar oo aan hore u ogeyn ama aan garanaynin calaamadihii qaangaadhkeeda, sidaana waxa ku dhaafay dhowr rabadaan oo aanay soobin. Marka hadda maxaa waajib ku noqonaya buu leeyahay gabadhaas yar? Ramadaan waa waajib saaran qofka inuu ognaho arkaan islaamka ka mid ah. Haddii qofkani ay moodaysay kolka hore inaanay qaangaadh ahayn laakiin ay caddaatay inay qaangaadh ahay, soomkii dhaafay waqtigaa ay qaangaadhka ahayd way soo qallaynaysaa.